جميسو ما واحد أتقانين أديك إدويدية ما واحد أتقانين العقل وهشي أو أد أو قلعت من جميسي بقى هدا نقول ولا على جوري كاميرا أي وحرة أتيشن كاك هجوجنا من جميسي بقى هدا إرقف نظيف عربانا من جميسي بقى أنت هبا سومالي أديك قرتا أدي دقي فديك أدي سهرة فديك أدي سهرة حتر فديك يي فدي سنة oo ani gabadheeda xagee ku hayay jirta walaalahay hadda fadhiga ku tiid xagee fadhiisa jirta xagee gabadheeda ku hayay ila gabadheeda tv iyo fadhiga iyo key mid kale jirta gabadheeda joni joni uma daari kartaa dhii jirta qof kasta de taasna waa juice key gabadheeda ana joni joni lagu sasabo cunugii aniga amaatan inta maanti gelinka damba baxaya tv gabadheeda yartaa dir oo habee maanti dhul lagu jeediyo ma wax fiican ba de waa dhaha mugt hadaa gabadheeda tv joni joni aloo daara like too much ma looga dhigaa dii weega tagtay qaxootigi aaday qaxootigi markay aaday adiga waa wacay manaba tagtaa dhahay taleefkiida badana toosh loo ahay wuu iska dandansanaa so marka agas wareeg baa jir naag la qabo marwaa guriga joogta ahay fahmasiin hadda waa baxa bee minii sheega laakiin yaa uga baxa waxa ii joogta gabar habar u ahay waxa ii joogta gabar oo maxaa la dhahay dadee dhashay dad amaana ii joogaan okay gabadhaan markay shan beri ma aad ma afar beri aad ma shlix beri aad adigu horta waxay aad maalmay ahayd waxay ugu tiri abaayoy ani inaan baxaarba cideedii aho aabe uu sii xanuunsanoyaa xaalada isku jiqitir ah inaan baxaaraba saas miaha okay hay waaye waa sugutii dharkaa kuusoo hartay dharkaa kuusoo hartay dharkaa kuusoo hartay dhar ma ay sawda waa run dhar ma ay sawda waa run beema dhar badan ma sawda ana dhara ku siiya hadda xasuustay inkastoona jeclay inaan inta ka sheego dhar baan ku siiyey weligay gabar aan shaqaalaha dhar aasiye ma jirto sababtoo ah level isku level iyo isku shaqo qof kastaa shaqo leeyahay mugt qofka dharkiisa asaa wato an ma dharka ana u gaday xaq igu leedahay horta ma xaq baa xaq miyaana dhar u gado xaq baa mugt qofkan asaa wixiisa wato wa imaana ana dharkaa maxaa wadataa dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn qofkii aan wax wadana waxaa aniga aan awoodo aa ugu dara taasna waa ikhtiyaarkayga معيبا موحن با موحن با سو انتاس ايا جرتي قبري وايقا تكتي قحو تيجي آدي قحو تيجي مركي آدي اديقا واو عيب منا بتكتا دا هاي تليف كيد بدنا توش لو احاي ويسك دن دن سنا ويسك دن دن سنا سو مركا قميسو موحا اتقانين اديكا ادوي ديي موحا اتقانين العقل وهشي او اد او قلات من قميسي با haddaan kuur walaale guriga kaamera ay ugu xiran attentionkaaga ha joogana ma gumaysiba haddaan irqof nadiif ah rabaana ma gumaysiba intaaba soomaali adiga garta idii dhigay waa maya ani gabdho badan ila joogeen walaahi bee miisiga gabdho badan boqolkiiba sagaashanna waxaa ku kala tegi jirnay oo aan isku dagaali jirnay oo ku kala dhammaan jirnay waxay ahayd nadaafadda nadaafadana waxa waa alnadaafatu biliimaan mafahmasiin aniga aada u jeclaa nadaafada taasna waa joyskeyga waa joyskeyga maceebba maceebba ani hadaan idhaahdo walaali macaani qofka haduu okay fadhigaa idii soo haray fadhigaa idii soo haray waxay tiri fadhiga yay fadhiisani oo ani gabadheeda xagee ku hayay jirta walaalahay hadda fadhiga ku tiid xagee fadhiisa jirta xagee gabadheeda ku hayay ila gabadheeda tv iyo fadhiga iyo key hadda hal midaa jirto hal mid kalaa jirto qofaa masjiisoo dadraysoo mid kalaa jirto gabadheeda joni joni uma daari kartaa dhii jirta qof kasta de taasna waa juice key gabadheeda ana joni joni lagu sasabo cunugii aniga amaatan inta maanti gelinka damba baxaya tv gabadheeda yartaa dir oo habee maanti dhul lagu jeediyo ma wax fiican ba de waa dhaha mugt waxaan dhahay gabadheeda tv joni joni aa loo daaraa like too much ma looga dhigaa ha iga dhiginaan dhaha waa sax haddii cunugii daarka dil iskaga jeediyo oo la yiraahdo maxaan ku raadaa joni joni laiskaga jeediyo taas aniga waa waxa aniga aan go-aankeeda leeyahay mafahmasiin soo hayay maqaldanahay walaalayaalo mase maqaldani gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan beenka sheegaayo cadaabta jahanabe igu fogay haddaan beenka sheegaa ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo waa naagtii aniga indhahayga ilin kusoo istaajisay oo aan aniga aan dhahay soomaali maaha miya dadkan waa dad cadaab ah maantana ana dhowsa cadaabtiiay tahay waxaa run aheed hadalku habeenkii raaga ugu dhahay oo yuura berina aday taa kaa sheegaysaa wayna dhacday
dadka adiga aad la joogtay oo aad ugu tiri hergab waa yaabade ani xitaa maskaxdayda aniga ilaahay amirkiis dadka waxaa wallahi oo billaah tala wajiga sharshara ugu ekaama ani qof iga qalbi jilacsa ilaahay wadu jir balaay qaata gabadhaas markii ay ugu tiri maamadaas intay istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeela ugu dubtay wallahi waa qalbiga ay xanuuno ama u shaqeynay inay ugu tiri hay anigana maanta aniga haysataa anyway gurigii kamera ku xiran waa idin tusaaya qolkan waa qolka ay sheegaysa oo raagi ay dhahayso everywhere waa idin tusaaya halkaas maxaa ku xiran kamera gabdhaha sharoota iskaga xiray because of kameradeeda layre leedahay okay suga marka wait aniga moogta wixii aniga haddaan eri maxumaan baa sameeyey walaalay is-ilaali haddaan eri maxumaan baa sameeyey ay mujeedaan halkaas maxaa waay waa fadhigeyga waa fadhigeyga okay gurigeyga gurigeyga fadhigiisa waa kana ma meel xiran baa waa obine ka wareega ka wareega mujeedi gurigeyga ina obiya gabdha xagga fadhiyaa maraba inaa idin tuso okay qolka idin tusaaya raaziya jiifta laakiin waa idin tusaa wallaahi dulmiga ma fiicno waa qolkiigi jiifka yaa qolkiigi jiifku waa buu jadiin aniga iskuritafto emaha jikada igu xiran tahay haye haye ma wax xun baa sameeyey aniga gurigeyga ayada before ka hor ayada ka horkeeda gurigeyga igu xireed kaamiradaasi ma wax xun baa sameeyey walaalayaalo kaamirada aanaa ku xirtee ma wax xun baa sameeyey before ayada ayuu igu xireed gurigeyga musqulaha kuma xiro bolokoonka kuma xiro naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda qolka naag shaqaalaha ka sheekeysa qolka naag shaqaalaha waad tagtay waad aragtay qofku tiri seexa maala laakiin adaa aragtay lugahaaga aad ku tagtay because of qof guriga ku jiro guriga kula joogo wuu arkaya gurigaaga intuu ku koobaya sax macnaheedu maaha hadda aniga inaan guri kula seexo mifahmasa aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran hata idin sheegaya everywhere camera ku xiran intaa ka ahayn musqulaha intaa ka ahayn qolka shaqaalaha intaa ka ahayn balkoonka laakiin jikada igu xiran tahay fadhiga igu xiran tahay qolkaari ku xiran tahay qolkeyga jiifka ani brifatkeyga soo maa gurigeyga marka muxuu leyrka haddii la demiyo kaamirada oo leyrkeeda sharooto lagu xiro ma lagu arkaayo